wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadashay dad ajaanib ah oo xirxidhay isla markaana si sharci darro ah uga ugaarsanayay deegaanada Soomaaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa arrinkaasi ka hadlay isagoo sheegay in ay wasaaraddu xirxidhay isla markaana ay maxkamadda u gudbisay. Waxaanu yiri waxa jirtay niman Carab ah oo ka yimi waddanka Imaaraadka Carabta in ay waddanka yimaadeen iyaga oo u yimi kuna yimi magaca Hay'ad Khayriya oo ka howlgasha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayna mas-uul ka yihiin muwaadiniin reer Soomaaliland. Sidii ay idinkuba ku aragteen kiliibyada aynu ku wada aragnay, waxaa jirtay inaynu aragnay xabad cawl ah oo si xun loola dhaqmayo meel ka mid ah degmada Sabo Wanaag. Arrinta dowlad ahaan, wasaarad ahaan, waanu ka howlgalay, aad baan isugu taxallujinay. Waxa aanu shicalka ku hubsanay dhammaan ciddii ama markaa kiliibka ka soo baxday amaba gacan ku lahayd oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii waaweynaa shirkadda Khayriga lahayd. Markii aanu jeelka ku xidhxidhnay ay saldhigga dhexe lagu xidhay ayaa waxaa soo baxday who is who, cid waliba maxay lahayd dembi. Baadhis badan kadib ama baadhis dheer kadib waxaa caddaatay in muwaadiniintii reer Soomaaliland ee qolada Carabta ee hay-adda Khayriga sheeganaysay xasumay inay deerada soo qabteen oo iyagu dhiibeen, inay ku encourage kareeyeen ama ku dhiirigeliyeen inay waxaan yihiin wax iska caadi ah oo aanay dhib ku lahayn ama Uganda ama Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka wixii dambi halkaa ka dhacay waxa aanu ku qaadnay ciddii mas-uulka ka ahayd ee keentay. Ciqaabtii way kala dambeysay. Ciqaabtii horeysay aanu marinay kambeniga keenay ama shirkadda keentay muwaadiniintan Imaaraatiinta waxaa la ganaaxay $10,000, waxaana loo jaray jiwaanka guud ee GR-ka loo yaqaano. Lacagtaasna waxay ku dhacday khasnadda wasaaradda maaliyadda, khasnadda dhexe wasaaradda maaliyadda. Sidaa kaga halimayno, weli muwaadiniintii waxaa soo falageystay ama iyagu laabta isaga garaacay nimankan Imaaraatiinta aynu kilibka ka aragnay. Waxa aanu midmid ama gruub gruub hadba say isu raacaan anoo la tiigsanaynaa maxkamad. Go'aanka maxkamaddu wuxuu noqdana haddii Ilaahay ka dhigo waynu wada joogi doonaa insha Allah. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, wararka Star TV, magaalada Hargeysa.